wararka ka imaanaya inta u dhaxeysa gobolada Baayo Bakool ayaa sheegay in halkaasii uu ka dhacay qarax noo amniga dhulka lagu aaso oo la eegtay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta lixdanaad ee xoogga dalka oo fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed wararku waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku dhintay taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka gaashaan le Maxmed Nuur Madere iyo askar kale oo la socotay waxaana miinadaasi ay saraakiisha kula qaraxday inta u dhaxeysa gobolada Baayo Bakool gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool intaasii kadib waxaa dhacay dagaal ka yimid dhanka al shabaab oo ciidanka xoogga dalka ay ku soo qaadeen waxaana jiray qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka halkaas ka socda saraakiisha iyo askarta qaraha lala eegtay ayaa markii hore ka anbabaxay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwaas oo ujeedkoodu ahaa inay isku furaan inta u dhaxeysa gobolada Bay, Bakool iyo Gedo wararka ayaa sheegay in ilaa haatan dagaalka uu socdo isla markaana uu jiro qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo ilaa haatan aan la xaqiijin karin baaxadda qasaare ee ka dhashay dagaalka socda mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay geerida saraakiishan ka tirsanaa qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka kuwaas oo maanta miina dhulka lagu aaso kula qaraxday inta u dhaxeysa gobolada Baayo Bakool saacadda koor taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa baahiyay in howlgal uu hoggaaminayo taliyaha dhintay ee Maxmed Nuur Madere uu ka socdo inta u dhaxeysa gobolada Bay, Bakool iyo Gedo oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubaland dhanka kale xiriirro kala duwan oo shabeelle ay la sameysay saraakiisha qaybta lixdanaad uma suuroobin inay ka hadlaan Maxamed Ali Baaqo warbaahinta shabeelle magaalada Baydhabo ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allaylaha aan mekaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay fiiri oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socda haddaan anaga mekaanig nahay aadan ugu wareerin oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay